munaasabadan oo isku jirtay xariiqjarka xarunta cusub ee dalada urada bulshada rayidka ah ee Buunsa iyo xil wareejinta hoggaanka cusub ee dalada waxa goob joog ka ahaa madaxweyne ku xigeenka dawladda Puntland munaasabadan ayaa wax ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha wasiirka wasaaradda qorsheynta dalada ku midaysan Buunsa gudoomiyaha guddiga ku meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland madaxda Umsom masuuliyiin ka tirsan hay'adaha caalamiga ah iyo marti sharaf kale ugu horeyn madaxweyne ku xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa xariga ka jiray dhismaha cusub ee dalada urada bulshada rayidka ah ee Puntland isagoo bogaadiyay hoggaankii hore ee dalada Buunsa dadaalada ay geliyeen sida ay Buunsa u heli lahayd deegaan rasmi ah oo ay ku shaqeeyaan sidoo kale madaxweyne ku xigeenka ayaa ka qayb galay munaasabada kooban oo ay xilka ku kala wareegayeen hoggaanka cusub ee dalada iyo hoggaankii hore waxaana ugu horeyn xil wareejinta ka hadlay gudoomiyaha hore ee Buunsa Faisal Qaran runtii waa maalin weyn waxaan isugu nimid ujeedka wuxuu yahay inaynu u hambalyeyno una baarakeeno gudoonka cusub arinka labaadna wuxuu yahay xil wareejinta halkan ka dhacaysa iyo xaragjarka dhismahan kooban oo aha qaybta koowaad ee dhismaha xafiiska oo islaayay hadhow tan waxay noqon doontaa service laakiin hadda in kirada looga baxo meesha oo institution umadeed oo runtii la rabo in lagu ilaaliyo masalixda guud ee umada looga qareemo la isku hayo oo la xiriiriyo bulshada oo dhan iyo arrinka ugu weyn oo ah in la difaaco xuquuqda aadanaha waxyaabaha had gudubna in laga ilaaliyo dadka oo ay codkooda ku hadasho ay u noqoto cod kuwan cod kale ahayn arintaas waxa weeye ma sidaa daraadeed haddaan la helin dhaqaale ay leedahay iyadu oo lagu hayo oo iyadu isku wado ma sii jiri karto kumana tirsanaan karto dhaqaale ajnabi ama funding dibad ka yimaada qaar ka mid ah ururada ku bahoobay Buunsa iyo hay'adaha caalamiga ah ayaa bogaadiyay shaqadii baaxadda lahayd ay soo qabteen gudoonkii hore iyagoona gudoonka cusub kula dardaarmay inay halkaasii ka sii wadaan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo qirona inuu shaqo aad u wanaagsan oo mutadawacnimo ah qabtay gudoomiyaha hore ee dalada Buunsa mudane Faisal qaab isku tashi iyo dadaal runtii ku shaqeynayay gaar ahaan mudooyinkii aan doorashooyin ka shaqeynayay la siiyay garab istaag iyo wada shaqeyn aad baaxad weyn gudoomiyaha cusub ee Buunsa Cabdiraxmaan Cabdirsaaq Cabdiraxmaan ayaa u mahadceliyay gudoonkii hore ee dalada waxaana uu ballan qaaday inuu sii xoojin doonaan shaqooyinka horyaala aad baan runtii ugu mahadcelinayaa anoo intaas magacooda ku hadlaya ee gudoomiye Faisal xil wareejinta quruxda badan uu sameeyey haddii Buunsa ayaan dhigay doorasho fiican baa ka dhacday doorashadaaskii dicaanana waa ahayd aad baan runtii ugu mahadcelinaynaa saaxiibkeen Faisal iyo gudoomiyaasha ka horreeyay uu nagala joogo Nuur Maxamed Nuur iyo akhiyaarta kale oo ka horreysay waxa weeye saaxiibkay runtii si qiiro loogu hadlay waxaan aad u qirsanahay duruufta ku soo shaqeeyay adkayd qiirada anagu maanta noo bilaabanaysa saddex sano qiira leh aniga gudoomiye ku xigeenka waan ku shaqeyn doonaa insha Allahu taala wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa iyo wasiirka qorsheynta Maxamed Siciid Farole ayaa bogaadiyay hoggaankii hore ee dalada una rajeeyay hoggaanka cusub shaqo wanaagsan hambaliye waxaan u hambalyeynayaa gudoomiyaha cusub oo xilka la wareegaya waxaan kaloo khayr u rajeynayaa gudoomiyaha hore Faisal iyo gudoomiyaha ku xigeenka Mursal hawl fiican baa soo qabatay Faisal adaan rabaa in aan xusado aad baan runtii aan ugu qiiroonay kelmadahaagii iyo waxqabadkaagii waa maalin muhiim ah Buunsa waa hay'ad muhiim ah shaqadeeduna muhiim tahay anigu bilowgeedii dadkii ka soo shaqeeyay waan ka mid ahaa 2007-2008 xilligii BDRC gardaadinaysay oo aysan saboolka ahayn sida uu Faisal sheegay bilowgii dambe ku adkaatay dadkii la soo shaqeeyay waan ka mid ahaa waxa soo dhaweynaya gudoonka cusub oo laba nin oo culus oo isbuuxinaya oo xaq farsamo iyo xaq dhaqan aan qabo inay ay hawsha ka sii wadayaan oo Faisal iyo Cabdiraxmaan hawsha culus oo u taala waa jecelahay cid walba inay la shaqeeyo gacan la siiyo hay'adaha caalamiga ay gacan siiyaan doorkoodii inay qaataan markii ay nolo baahan yahay dawladda in muraad la horkeeno markii loo baahan yahay la shaqeeyo dhinac walba waa soo dhaweynaynaa madaxweyne ku xigeenka dawladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa u mahadceliyay gudoonkii hore guulaha la taaban karo ay gaareen gudoonka cusubna kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan shaqooyinka horyaala salaanka bacdi waxaan u mahadcelinayaa Buunsa maamulkeeda cusub iyo maamulkii hore
iyo in laalayntii ka soo qayb gashay gacan ka siisay meesha ay soo gaadhay maanta ay joogto intii gacan ka siisay waan u mahadcelinayaa. Waxaan kaloo aada iyo aada ugu mahadcelinayaa guddoomiye Faisal oo runtii aan anigu aada u aqaano. Waxaan u mahadcelinayaa guddoonka cusub oo Cabdiraxmaan guddoomiyaha u yahay iyo Mursal Nabadoon Mursal wixii Faisal ka shaqayn jiray iyo halka soo gaarsiiyey inaad ka sii qaadaan baan idiin rajaynaynaa. Halkan asadkan maanta halkan aynu hantidan maanta aynu joogno waan anaa dhagax dhigay waana ku faraxsanahay inaan xadhigana ka jaro maanta. Aad iyo aad. Maxamuud Faisal, warbaahinta dowladda, Garowe.